maalin ka horna gobolka Sanaag waxa ku dagaalamay maamulada Puntland iyo Soomaaliland waxaan arintaasi ay sara u sii qaaday xisadii awalba gobolkaas ka jirtay waxa maanta magaalada Barangaaray wafdi ka tirsan maamulka Puntland oo hoggaaminaya wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliska warbixin arintaas la xiriirtay waxaan u diyaariyay Hassan Haykal wafdigan ayaa waxa hoggaaminaya wasiirka wasaaradda amniga dawladda Puntland Cabdi Samad Galan iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland Muhiidiin Axmed Muuse booqashada wafdigan ayaa timid kadib markii shalay wafdi uu hoggaaminayay wasiirka waxbarashada dawladda Puntland ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan maamulka Soomaaliland kadib markii halkaasi booqasho uu ku tagay wasiirka isagoo u korgalay xaaladda gobolka iyo qaabka ay u socdaan imtixaanaadka gobolkaasi Sanaag ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay oo wafdiga soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ciyoon waxaana uu uga mahadceliyay wafdiga booqashada ay ugu yimaadeen maxaa jira magaalo badan inaysan soo abaabulay maalintii horena waa la soconay dareenkiina oo insha Allah taala marka janakan ku soo dhawaynaya janaka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meel u wada jeesano inaan waxa la wixii dan inuu danteena siyaasadii cadaw la isaga dhicin lahaa inaynu kamidowno meel u wada socono cidda tafaraaruqo wadana meel iska dhigno wax badan aan qaban waana hawl galeena hadii la ahaydo waxaan jecelahay ilaahidankiis wax lagu farxo iyo go'aamo lagu farxo waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo keen isugu keenay meel waxaan u mahadcelinaynaa wafdiga qaaliga oo ka socota Puntland oo uu madax yahay wasiirkii amniga Cabdi Samad Maxamed Gallan Muhiidiin muxuu ahaayey Cabdirashiid xildhibaanada gudoomiyaha gobolka wadayaasha kulli saxaafadda askarta qaaliga oo aan ku dhaadano oo gobolka joogta iyo kuwa yimida insha allah nin walba waajib buu leeyahay waajibkaada tabaadeen inaad gudataan baan ilaahay ka rajaynaynaa annaguna wixii nala gudboon inaanu qabano waan rajaynaynaa insha allah dawladda iyada ha nolaataan leenahay wasiiradeeda sharafta leh iyo ciidankeeda dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada gobolku waa gobolkiina dalka waa dalkiini waxa weeye maxay tahay difaaca hanalaadka iyo qolka dawladda iyada difaaca hanalaadka haysto waa idin maqlay warkiina wanaagsan aad noo soo jeediseen waana idinka gudoonay si wanaagsan oo faraxsan oo aan ku faraxsanahay baan idinka gudoonay waa idin la joogaynaa wasiir ma qaadan yaan la idin soo fududayn dalka waa la haystaa dalka ma difaacaysan Puntland ma difaacaysan dalka waa maya mise waa ha dalka warsangali ma la difaacaya warsangali Puntland ma yahay warsangali Puntland ma yahay ma difaacaysan Puntland dalka dhanka kale wasiirka amniga Puntland Cabdi Samad Galan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in shacabka gobolka Sanaag ay u diyaar garoobaan difaaca dhulkooda waayay aad baan u mahadsantiin aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaha xamaasadda ka muuqata waxa la isku dhaafay inay waa hablaha weeye aad baan ugu mahadcelinayaa waa ballan qaadaynaa horeyna dalka waa u difaaci jirnay maantayna si buuxdaan u difaaceyna inaannu u dhimanaanu diyaar u nahay inaannu difaacnaanu diyaar u nahay dadkan iyo dalkanba waa Puntland dadka iyo dalkanba waa Puntland weeye dadkan iyo dalkan waa Puntland cadaw nooc kastuu yahay baanu ka difaaceynaa cadawgii diin la dirirkaanu ka difaaceynaa cadawgii dowladnimo la dirirkaanu ka difaaceynaa kii Soomaalinimo la dirirkaanu ka difaaceynaa dalka waa difaaceynaa aad baan u mahadsantiin Soomaaliland iyo Puntland ayaa dhowr jeer oo hore dagaal waxay ku dhaxmareen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag gaar ahaan deegaanka Yube oo dhawaan Soomaaliland ay soo weerartay hadaba Colonel Maxamuud Cabdi Umar oo Qaloonbi lagu naanayso ayaa waxa uu ka hadlay xisadaas ka taagan gobolka Sanaag waxaana wareysi uu sii raadiyo Daljir uu ku sheegay in gobolkaas ay Puntland dayacday wuxuu waramay degan daahir haddeer waxa ka taagan gobolka Sanaag wuxuu yahay isaaradda Puntland muuqaal ahaan bay u taagtay laakiin ficil ahaan kama socoto
aanu wareynayaa gobol walba inuu leeyahay guddiga nabadgelyada oo lagala xisaabtamo gobolka. Wuu joogaa guddiga nabadgelyada hebel hebel, kii gobolka, kii qaybta, kii baalkiga, kullu waa fareenka waa samaysan yahay. Laakiin hol isla qabad iyo xanaankii ninka loo diray oo gobolka ahaa wax ka fulaa ma jiraan. Waxaa muuqaalkiisa aan ka dhacarkayay 18-kii May arrinkii Iran iyadoo laga labisan yahay oo leeyahay waa dadaal degaynaa dad wajiyadooda si toosa loo yaqaano. Maxaa dadkaasi ay u sameeyaan hadday isku sameeyeen waa gartay marka ma waxa leedahay in Soomaaliland ee gobolka Sanaag ee qalalaasa ka sameeyso waa wax budlaan raali ka tahay muqaalkeeda wax muuqda waayo hargeysa waxa ka jira waxa weeye ninka calanka buluugga ah oo lagu caano maaray ee Soomaalidiinimada loo diidayo in lagu xiro qofka haweenay hadday tahay hadduu rag yahay Soomaaliyeen buu qabaa lagu xiro maxaa Soomaalidiinta ku warrado gudlaan ay u qaban weyday oo ay haddii ay qaban waayeen kuwa iyaga maamulka fareenka hore u geysay ama aqoondaraha u qaban waayeen ama adiyadaha u qaban waayeen kuwa maxay soo qaban weyday oo iyaga ugu bedeli weyday waayo dadka in la daayo ay iska xoolodaan waa wixii maamulka laga sameystay. Waxaa rabaa dadku inay yeeshaan dowlad qabato qaradka sida caruurtaaga rabaysaan rabaa aniga dowladdu inay rabayso dadka dadka ku taageerayaan in haddii ay ka gaabiso inaan u sheego waa ku qasbanahay aqoonkayda. Waxaan soo dhaweynayaa inta wanaagga jecel wixii xumaanta iyo xasharada iyo waxaynan xaq iyo xuquuq u lahayn sameynkooda wadana waa fogeynaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka inta xasaanada iyo xoogga u leh wixii ka dhacay damalla xagare waxaa ka horreeya wixii ka dhacay degmooyinka ay u weyn tahay degmada Baran. Muuqaaladii ka baxay ee laba wasiir oo midna Soomaaliland yahay midna Puntland yahay baa wada seexday ma caqliba. Waa gartay marka Puntland ahayn Baran waa gartay marka Puntland ciidamo ay leedahay iyo maxay ahaytay saldhigyooba gobolka Sanaag sidaan wada ognahay ay ku leedahay marka ma waxaad leedahay waa wax lagu daawanayo gobolka in Soomaaliland marna dama la xagare ay gaarto marna ay gaarto yube wax muuqaalkeeda muuqda waayo gobolkani kama fulin canshuuraha dowladda hoose ka daayay kuwii canshuuraha biriga ahaa ee maaliyadda ayaanan gobolka wada gaarsiisnayn meel meel teelteel ah baad ku arkaysaa kastam toosana ma leh waxaana keenayo taas dadka gobolka u qaabilsan howlaha oo dhan way samaysan yihiin wayna joogaan laakiin fulintii iyo ku ilaalintii dowladda dhexe way ka gaabisay baan leeyahay wiil qolada baarlamaanka ee gobolka ka soo baxayso shaqooyinka inay eegaan ay ahayd weeye oo haddii ay dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisa fulin waayaan kula xisaabtamaan iyaga ilaa gobolkii ah inaan naga ka hadalla maaha inuu shacaba. Waxaan haddeer leeyahay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka inta xasaanada iyo xoogga u leh dalkan gobolkii Sool ayaa sidan cilada ugu tagay Sanaagna waynu aragnaa ceergaabo gacanta Puntland bay ku dhoweyd markii Cabdullaahi Yuus cid walbana way ogtahay. Haatanna waxaan malaynayaa in
fogaanta ay gaartay aan meel laga soo celin karo aysan ahayn ee Soomaali diinimo lacagteedii iyo calankeedii uu ku soo batay marka waxaan leeyahay oo kala dardaarmayaa dawladda dhexe ee Puntland qasatan fulinta oo madaxweynaha u horeeyo oo wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga leh xisaabtan toosa gobolka Barasa buuleeyahay taniyaa dimishan buuleeyahay taniyihii aad buuleeyahay iyo kuwo kale oo la mid ah maxaa keenay in Soomaali fiid usbax walba isku sawiro oo uu soo seexdo maxaa keenay miyaana xaq iyo xuquuq gudaha ku lahayn baran miyaana ahayn dadka shacabku waan ognahay waxay yihiin laakiin fareenadan qaldamay hala saxan leeyahay ool hala soco wixii qarad leena qaradkooda ha lagu qaado kale xabsi u galaan dadka dareenkooda si uu soo noqdo dadka dareenkooda Puntland hadeer aad bay shacabka reer Sanaag uga guudareynaya waxay leeyihiin Puntland si aan lahayn ma aha Puntland kan waa nala ka wadaa waxaan leeyahay iyagana la hadlayaa qolada baarlamaanka u fadhida ee Sanaag sagaalka baarlamaanka Sanaag oo gudoomiye u horeeyo waxaan leeyahay war xisaabtan ka yimid kalumin xisaabtama Puntland waa la wadaagaa dad baa waxay aaminsanayeen Puntland reer Hebel baale cidla ma jirto Puntland shanti gobol oo halkaa ku midowdaale miiska garaaca sheegana xaqa ilaahay uu idin ku leeyahay waa rabadaane gobolka Sanaag sidoo uu ku socdo ku daawasho waaye waxaa la leeyahay laba taliye oo ah midna Soomaaliland yahay midna Puntland yahay ayaa meel ku wada qanyilayay ku wada cashaynay waxaas ma aha dadnimo ma aha damiir ma aha dowladnimo ma aha waxaa laga saaraa murugga siyaasadeedka muxuu ku dhimanaya wiilka ee dabalacaga reer difaacayo oo hadeer caawa dhintay muxuu ku dhintay uu ku siixan karaa muxuu u socdaa hadeer maxay ku dhiman karaa haddii baran la siixanayo Colombia oo degan u waramayay.